kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilaha tiin meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada qayb kamida barnaamijkii dalinta iyo dhaqanka barnaamijkan oo aan maanta aan isdul taagi doono aanba aan ka hadli doono mowduuca barnaamijkeena aan maanta ku soo qaadanayna ayaa waxa uu yahay mutadawacnimada barnaamijkan ay wasaaradda dalinta iyo dhaqanka ay kala kaashatay golaha raadiyaha iyo telefishinka jamhuuriyadda Djibouti hadaba barnaamijkeena waxa maanta igu martiya nimcaawar same abraar oo ah arima ilaaliyaha wasaaradda dalinta iyo dhaqanka markoo horeysa soo dhow nimca السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سنتا رود وأنا دوهاي. أدي أدنى ودو ما سنتا هاي سودوين تونكسن أدنى في دسي. إن وكاجا ما هاد علينا يعني مع سيدا أدنى شر في سي أد وقت كاجا أدنى جهورتي. هذا يعني كاجا ما هاد علينا يا نمع إن واحد تهاي أرما إلى عليها وزارة دلنتا يردنكا. مركو هري واحد حوجا أن يزدل تاجينا نمع هوش أي قبطو. ee ah arimaha ilaaliyaha wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka. Wadmahadsantahay Rooda. Hawlaha aan qabto ee arimaha ilaaliyaha ama loo yaqaan Franciska chargé de mission aan wi badan yihiin, wiina baahsan yihiin. Waana arrin kasto oo ay wasiirada dhalinyarta iyo dhaqanka ay u aragto inay haboon tahay inaan soo qabto sida marka magazinada la qorayo een hadii rapport la sameeyo oo wixii realization aya iyo muhaqaqad ay wasaaradu ay sameysay marka la soo koobayo oo kale een hadii la sameeyo formation aya waan sameen jiray een waxyaalo far badan oo een arrimahaas ku aadan een iyan qabarna waata nimca oo maanta amarti inoogu ah mowduuca aan maanta ku soo qaadanayno barnaamijkeena ayaa ah mutadawacnimada hadaba adigoo si ballaaran uga shaqeeya ah arimo ilaaliyaha wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka bal mutadawacnimadu maxay tahay mutadawacnimada ee waxa afka qalad loo yaqaan voluntariya ama benevol gadaal baan ka macniin doonaa farqiga u dhaxeeya ee wax weeyaan qofka oo waqtigiisa oo hura ee adeeg bulshada haday noqoto ee inay maxay hedeenay dadka xaafadaha isla degan ay is caawiyaan dhexdooda haddii noqoto dhalinyaro is abaabushay oo doonaya inay community-gooda ama madrasaynayeen xaafadooda iyo dhalinyaro ahaan inay wax wada qabsadaan mutadawacnimadu waa qofka oo iska soo jaraya waqtigiisa iska soo jaraya maxay heeteenay energy-giisa siduu u caawiyo dadkiisa wada isagoon waxba ka sugeynin inuu helo onqotu ama mishahar ha noqoto ama wax kale ha noqoto isagoon inta wax ka sugeyn taas baa la yiraahdaa mutadawacnimada mutadawacnimada amba volontariyaga waa wax ku cusub dalkeena iyadoo wasaaradda dhalinta iyo dhaqankuna ay hindistay hadaba ayaa noqon kara mutadawacnimaay waa runta Rooda waxa la oran karaa waa wax ku cusub wadankeena marka la yiraahdo volontariyaga ku cusub waa la oran karaa laakiin lama oran karo een benevolaga ku cusub sababtoo anagu si dabiiciyaba dadkiinu waa iska benevol aad baan isku caawinaa waa solidarity waan is caawinaa inagu waxbaan isla qabanaa waan is gargaarnaa hadday noqoto familiga oo niveau familial hadday noqoto dadka kaartiga hadday noqoto dhalinyaro is abaabulsho oo wax isla qabata si qayb kastay gashaa laakiin voluntariyagu uu ka yar duwan yahay waanan macnayn doonaa insha allah ayaa noqon kara waxa noqon kara volunteer qof kasta oo da'diisu ay 18 jir ka weyn tahay inuu wax bartay iyo inuu wax baran wiil gabadh ruux dumara iyo ruux madaratenay odaya da' male oo da'da marka 18 jir laga bilaabo ilaa 19 jirkaa samayn kara annagu ka wasaaraddii dhalinyarada iyo dhaqan ahaan waxaan isdul taagaynaa uun inta dhalinyarada 18 jir ilaa 19 jir laakiin si guud ahaaneed haddii loo eego qof kasta oo 18 jir ka weyn baa samayn karaa khaasatan qofkaas inuu bilaa shaqo noqdo iyo inuu shaqeeyo adoo noqon karta anuu waan noqon karaa waqtigaad rawaxdo waqti aad ka soo jarto ayaad adeega bulshada gelin kartaa marka sida guud ahaaneed cid kasta oo caafimaad qabta oo 18 jir ka weyn qofku siduu doono ha noqdo ayaa noqon kara mutadawaca waa tahay hadaba mutadawaca amba afka qaalad loo yaqaano volunteer-yaga oo sanad walba la xuso 5 Disembar mutadawada
ayaad ku jirteen ololaheega oo laga waday in xarumaha horumarka bulsho CDC-da loogu bandhigay dhalinta bal nooga waran muddi toddobaadkii ololaha aad ku jirteen toddobaadkaas ololaha inta aan bilaabin waxa ku horeeyay hindisa dheer oo maxay heeteenay ku horeeyay oo la oran karo in muddo 2 sanadood ba wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanku way ku soo jirtay in arintaas iyada ah markii organigramka wasaaradda la sameeyay wax dhan oo direction oo qabilsan arrimaha voluntariga inay ka shaqeyso ayaa nagu jira waxaan leeyahay attributionyada wasaaradaha ama mas'uuliyadaha waxyaalaha mas'uulka ka tahay wasaaraduna voluntariga ku jira iyo benevolagaba marka hindisa dheer buu ahaa waxa waqtigeedii la imiday ina loo sameeyo sharci dejin sharci dejintaasi waxay keensatay in la sameeyo xidana laba khubro aan soo qaadano mid international ah iyo mid national ah labadaas khubro waxay ka shaqeynayeen muddo la oran karo 3 bilood 2 bilood sharci dejintii voluntariga loo sameeyay taasba waxay keensatay hawshooda ay ku jiraan waxay ku khasabtay inay la kulmaan dhalinyaro association de jeunes inay la kulmaan dad benevola ku shaqeeyo waligood ku shaqeyn jiray inay la kulmaan si u wareystaan u fahmaan faa'iidooyinka ay ka helaan may faa'iidooyinka ay dooni lahaayeen inay sii gaaraan waxyaalahaas oo dhan waxay keensatay inaan ku soo wareegno shanta gobol Djibouti focus group wax loo yaqaan ama ururo dhalinyaro inaan la kulanno oo wareysano anagoo khubradu la socoto taas ba marka waxay ku soo gabagabeysmatay inaan maxaydana ololahan sameyno voluntariyaga anagoo hay'adan punitko iyagu markasta sanadku maxaydana dhamaado December 5-teeda laga xuso adduunka maalinta adduunka ee mutadawacnimada marka arrimahaas oo dhan waxyaalaha nagu waajibiyay inaan sameyno waxa weeyaan inaan horta hoos u dhaadhacno oo dhalinyarada la ka tashano oon la kulanno oon u bandhigno horta barnaamijkan voluntariyaga ee wadno sharci dejintiisa siday u arkaan iyo si soo dhaweynayaan iyo faa'iidooyinka ay ka heli doonaan mid baan si dul istaagaya markaan soo marin goolada iyo markaan dhalinyarada la kulmayniba laba su'aal baan ugu soo noqnoqonaysa markasta anoon doon inaan uga faa'iideysto fursadan maanta inaan aniguna yar kala cadeeyo su'aashaasi waxay tahay horta farqiga u dhexeeya muxuu yahay benevola iyo voluntariya sababtoo ah labadaba af soomaali haddii lagu macneeyo labadaba mutadawac weeyaan maxay ku kala duwan yihiin benevol waan u shaqeynaa deetana imika matalan qofba benevol wuxuu ka yahay matalan kaba soo qaad wasaaradda caafimaadka shaqo qabtaa shaqo reeli luablo oo maxayadani muhiim ah markay 2-3 isho projectkaasi ama u dhamaado intuu doonaba ha socdee muddadu doonaba ha socdee dee qofka intaas way ka dhamaatay qof salaariye ma aha qof maxayadani duqad iyo travail oo maxayadani u qoran ma aha marka dee saasay ku dhamaatay marka suuxu kulay qofku marka benevol doon inaa sameeyo ama sameeyaba voluntariyagu muxuu kaga duwan muxuu sii soo gudbinaya wuxuu kaga duwan yahay meel bay horta iskaga eegihiin benevol iyo volunteer hadii la yiraahdo meelay iskaga eegihiin meelaha iskaga eegihiin waxa weeye labadooduba inay ku saabsan yihiin inay loo shaqeeyo adeega bulsho oo community-ga madrateenayeen maxaydana laga shaqeeyo isagoon qofku oo qoto waxba sugeynin taas horta way ka siman yihiin oo waa wax labadooduba ay wadaagaan waxay kaloo ka siman yihiin da'dii la doono inuu qofku noqon karo siduu doono inuu noqon karo taasna way ka siman yihiin waxa kale ka siman yihiin qofka voluntarka ama qofka benevolka qof la soo khasbi ma waa qof isagu waqtigiisa iyo energigiisi aqligiisi intaba iska soo jaray oo maxaydana la golo yimiday maxayse ku kala duwan yihiin markaas waxay ku kala duwan yihiin benevolko ma sharciyeysno qofka imika wasaarad ahaan benevol uga shaqeeya wasaaradda xaquuqku ma leh sharci uu ku madarteenay statuugiisa dhigaya ma jirto wax ku khasbaayo qofkaani hawshaan aad u igmatay oo tiri waxaad la shaqeynaysaa adigoo benevola muddo 5 cisha ishu kula shaqeyn ka doonaan waligii kuma imanayo wax ku khasbayo oo ku odhanayo oo iskiin xidhaya oo aad kontraa ka saxeexday qofkan ma jirto xilligu doono ku iman
حلو دونو كاسعون ما حلي إلا شقيني ساعده إلا شقيني يصير ساعدة إلا ساعدة بن كل شوي هدول لحظة ساعده وح كجابهم بس كاسعون كارق فودنو يالن كريا وح كجو ما درتني خاص بيا حبيراتي ميجرتو مش فولنتير كقف كان فولنتير كليلي هي وشرعي سين هي استاتي جوريديك صوبت كاني سويان أنا كوزارة دليرو هي دقنا هانيت إن شرعي أدتشينو وحكاني وحويان qofka waxa si loo pérenniseeyo oo loo dheereeyo arintan oo dadku loogu wacyi geliyo oo faa'iidooyinkeeda waan ka hadli doonaa gadaal baan kaga hadli doonaa insha Allah wax weeyaan qofkan contract buu saxayaa qofka volunteerka contract buu saxayaa lix bilood sanad laba sano adduunka volunteeradeeda laba sano ugu badan renewable one time oo hal mar la jidiidin karo marka contract qof saxay oo heshiis wada gashay aqdi wada gashay weeyaan oo leedahay saacad ila saacad aad shaqeynaysa maalin liblayo ila maalin liblayo aad shaqeynaysa arinta iyada aan wada qabanaysa oo ah volunteerka in hawl gooni ah oo takhasuskiisa ama haba ka baxsanaa takhasuskiisa badarnaysa hawshaas baad yaan madartay waanad kala xisaabtami kartaa meesha qofka benevolka ah تخصص يا تخصص الآن ماشو أدو أركتو إني ما درتيني وقفكني وقلي كرو يدقلي نيسا مركا فرق وين وأودحي هذا بقى إن دلنتن يجو لو في دي إن موضوع عن عصوب إيه متدوع عن مدى هذا بقى دلنتو كلية ماها إن إني أقفتان دلكوغا وح إيه ونفتو دنا وكوحران تهي ونفتو دا إيو دلكوغي يددكوغا بقى صح متدوعني مدو هذا بدلني تاس عاد أوفي دسين إن متدوعني مدا إد أولو لها أدو جرتين حرامها بلشو إن لاجو يري يجا إسكاني ووقت يجو كصاهري إن يجو أردون دلالة إن دلني تاسي متدوعني مدا وحكو أجدان هذا بدلني تاس بلناجا برا سينو سوق قبل أردا إن أدي waxyaalaha ay u soo dhaweeyeen ama ay madartana ugu jajabeen waxa kamid ahayd in markay ogaadeen faa'iidooyinka ku jira marka maxay yihiin in marka laga yimaado qofku inuu bulshadiisa u adeegayo oo runtii marka bulshada uu adeegaysidna sumcad wanaagsan aad ku dhaxleedahay community-gaaga in ilaahay uu ajarkaaga qorayo sababtoo waxyaalaha ugu waaweyn ee nicmadaha waaweyn haysan wax weyn waa waqtigeeda qof waqtigiisa qaaliga ahaa dadkiisa siiyay lama koobi karo maxay tahay in ajarka iyo xasanaadka iyo nicmada ku duugan lama koobi karo marka taa laga yimaado faa'iidooyinka kale ay leedahay wax weyn faa'iido shakhsi ah qofkii dhalinyarta ahaa waxay leedahay faa'iidooyin dhaqaalaha wadanka wax badan maxay tahay la qabanaya een faa'iidada laakiin ugu weyn ee anagu ka wasaaradda dhalinyaro iyo dhaqan ahaan aan madartay istuul staageen waxa weeyaan een madartay dhalinyarta een ana shaqeynin ama shoomaashku ugu sarreeya wadankeena een sadaradid markaste een madaxweynuhu een Ismaaciil Margeele wuxuu ku celiyaa dhalinyarta ogaada een employability ga ama shaqo gelinta dhalinyaradu waa wax aad iyo aad ee madaxweynaha ugu weyn weeyaan een madaxweynaha iyo runtii xukuumadiisaba aad ugu weyn tahay een taas ba anagu ka duuleyna oo dhalinyartaas aan shoomaashka ku jirta haday noqoto dhalinyar soo qalin jabisay oo jaamacadaha ka soo qalin jabisay iyo haday noqoto dhalinyar tacliinta dhexda ku joojisay ma dhalinyar technique baratay intaba dhalinyartaasi sidii aan u siin lahayn xirfado ee maxay heeteen ay ku hawlgali karaan marka voluntary wax u taray marka waxaan soo qaadanay qof volunteer example qofkii volunteerka intaanan meel heblaaya tagaysaa volunteerka noqonaysa aanan oran waxa la siinayaa training formation waxa la siinayaa formation ethique confidentiality waxyaalahaas oo dhan ku saabsan baa la siinayaa een formationada marka la siiyo qofkii la diyaariyo een contract baa laga saxayaa een meeshii uu loo plaasin lahaa baa la geynayaa
فرصداس او هايستو اي لخ بلود اما سنادكا اما لب حياتنا لبدا سنادود اه waxay u noqonaysaa qofka dhalinyarada fursad uu isku gadi karo isku iibin karo sababtoo ah waxa uu ogtahay markuu qofka dhalinyarada ka soo baxo jaamacada uu soo qalin jibiyo ama license master uu doonaa soo qaato aqbadu horeysa markuu shaqo raadiska galo wax weyn experience ma leedahay khibrad ma leedahay khibrada inuu ku soo qalin jibiyo wax barashadii waxa obstacle ku noqotay amba ka horeysay in khibradii yes khibradii markaas qofkii dhalinyarada xalaga yaba inuu yar niyad jabo markuu dhowr albaab garaaco maxaad khibrad leedahay maxaad khibrad leedahay maxaad khibrad leedahay la yiraahdo wuxuu gaar niyad jab yar baa ku imanayo xuleeyahay haddaba suuqa lin jabiyay goorman khibrad yeesh hadduu sanad ama laba sano dhaaftana hadhu waxa imanaysa CV gaaga laba sanad fadhiday maxaad qabanaysa labadii sanad wuxuu gaar yar caqiranta arintaasi markaas laakiin qofkii volunteer ka noqday asagoo mushaar qaadanaynin isagoo wax ma dareenay salaar ama de maxay tahay runtu uu sugeeyay aan jirinin wuxuu kasbadayba fursad bay u noqotay shirkadii la geeyay ama wasaaradii la geeyay ama hay'adii loo geeyay inuu isku bari karo isku bari karo waxaan ka wadnaa in shahaadada markuu qofku soo qaato xataa muusiyo haduu ku helo darajada u sareysa oo keeno shahaadada inuu cashar heblaayo maad heblaayo helay oo ugu sareeyay oo madaxda ku najaxay unbay tusaysay qofkan dabiicadiisa biyaneetarkiisa shaqo jacaylkiisa ma qof soo kaloo waqtigii lagu talagalay yimaada waqtigii lagu talagalay waxa muu yahay shaqadii sidii loo igmaday qof qabta muu yahay dadka la noolaan karayo oo shaqaalaha professionalism kula noolaan karayo oo sirxafida muu yahay waxaas oo shahaadada kuma qorno kuma qorno waa run khibradan baa waxay u noqonaysaa meel uu ku tusi karo inuu hawlkar yahay inuu hawlkar yahay oo isku iibin karo oo lagu ogaan karo waaw qofkani maasha allah inadi waxa soo xuleeyahay maxay heetanay potentiality ama waxa soo maaragtay in hawlkarnimo ayuu qofkani qaba oo laga yaabaa markay muddadaas uu ku jiro ama markuu dhameeyaba meeshaas lageeyay hadii ay shaqo ka banaanato laga yaabaa inuu isagaba la qaato sababta waa la bartay qofkii marka faa'iidooyinkaas oo dhan kana soo bandhignay dhalinyaradu aad bay institution kala wasaaradaha kale ee maxay tahay la shaqeynaa ama arinta dhalinyarada arinta ku aadan dhalinyaradana ay xusaysana aad bay igna noo soo dhaweeyeen kasoo consultineey waan marnay waan la mas'uuliyiin sarsare la soo sheekaysanay aad bay u soo dhaweeyeen arinta insha Allah waanan aadna waan u sugeynaa insha Allah hirgelintiida wasaarada arinta iyo dhaqanku waxay u dhundalooshaa waa dhalinta waxay hawsheeda inta ugu badan ay siisa fursada hadii ay noqoto fursada shaqo hadii ay noqoto mutadawacnimadan ay u fidinayso si uu qofku hawlkar u noqdo wasaaradu way u heegantahay iyadoo mudnaanta koobaad uu siiyo madaxweynaha ee jamhuuriyadda mudan Ismaaciil Cumar Gilla dhalinta hadaba faa'iidada ku duugan mutadawacnimada qaybo badan baad ka soo hadashay faa'iidada u gaarka ah ay wasaaradu ka helayso mutadawacnimadan hindistay maxay tahay sidaan haddirtoon amar ku soo dhiftay waa su'aal aad muhiim ah faa'iidada uu gaar ah waxa weeyaan wasaaradeena dhalinta iyo dhaqanka ay hormuud ka tahay dr Hiba Muumin Casoowe waxay markasta ka jawaabtaa hindisayaasha oo qoran maxay tahay dawladda oo markasta hormuud ka yahay mudane Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyneena marka jawaabtaas jawaabixintaas dhalinyarada shaqa gelintooda xirfad siintooda niyad u dhiskooda wax alle wixii arinta dhalinyarada ay tabtaan ka jawaabisteeda waxyaalaha barnaamijyada waaweyn ee hormuudka ka ah ama uu amadartayna saldhiga maxadanayeen ul ah bay ka mid tahay arintan voluntariyagu waa tahay nimco hadaba hadii aan qaybtii waxaan soo gaarnay amba aan daawano in qaybihii kala duwanaa ay toddobaadkii mutadawacnimada amba ololaha loogu jiray xoogaa aan daawano macadka ESK ayaa waxaa lagu qabtay howlo mutadawacnima halkaasi oo wasaaradda dhalinta dhaqanka iyo hay'adda Bunidba ay qabanqaabiyeen xuska munaasabadda mutadawacnimada awgeed howlaha ballaaran oo mutadawacnimada ah oo dhalinta wax ka barata dugsiga jaamacadda sida gaarka loo leeyahay ESK
waxaa intaasii intii munaasabadaasi lagu guda jiray dhalinta wax ka barata dugsigaasi ayaa sameeyay lacag ururin qayb ka ah taakulaynta bulshada Falastiin gaar ahaan wararaha muslimiinta ee ku dhiban marinkaasi Gaza iyadoo ay qayb ka tahay hawlaha istaageer sugu hawlaha istaageer siga ayaa mid dhalinta sidoo kalena lagu wacyigelinayo ahamiyadda istaageer sugu leeyahay iyo sidii geeskooga ay ka qayb qaataan dhanka xagga xoojinta walaaltinimada iyo isdhexgalka bulsha dhaqaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aamir Cabdi Maxamuud. Waxa ka dhigtaa iska ee Masurdu halkan saaka waxaan u joognaa inaan madaragtay aan wixii madaragtay walaalnimo ay naga muteen dadka Falastiiniinta ee dagaalka madaragtay ku jira madaragtay reer Israa'iil ay ku hayaan inaan wixii aan karayno aan madaragtay bixino saaka anako maartay la kaashanayna wasaaradda dhalinyarta iyo dhaqanka saaka wax bixin un maahina waxaan leenahay in dadka Falastiiniintu ay maadartay ay u qalmaan nabadoodii iyo deganaashoodii inay dib u helaan ay wax walba sidii ay markii hore ay wadanadu ay yihiin ay noqdaan insha Allah taas aan rajaynayna waan ku mahadsantiin dhamaatiin waxaan joognaa hadda maanta iskaayo waxa la joognaa oo aad noo soo dhaweeyay gacmo furan ugu soo dhaweeyay ururka ardayda iskaayo ka dhigata oo hormuud u tahay madam Shukri oo gacmo furan ugu soo dhaweeyay anagoo u soo bandhignay inaan soo qaadno keeska maxay heeteen ay loogu ururinayo oo caawimada loogu muujinayo dhalinyarada walaalaheena lagu gumaadayo maxay heeteen ay Falastiin arintaas oo hormuud ka tahay wasaaradda dhalinyarada ka jawaabaysa wasaaradda dhalinyaradu sida iyo dhaqanka baaqi madaxweynuhu soo jeediyay oo ah in gacanta jeebka la geliyo si loo garab istaago walaalaheen arintaasna baaqana waxayna la qaadatay Shukri madam Shukri la directrice générale de cet institut aadna anagu mahadnaqaynaa iyada iyo dhalinyarada aad isku ka mobiliseeyay waqtigoodana noo huray gacantana u furay nagana dalbaday welibana inay kaaska hayaan ilaa iyo bisha 4-teeda oo siidadka kalena rageeyaan si ay maadaragtay in dhalinyarada kale ee maanta aanan joogin ay uga qayb galaan fursadan aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa waan mahadsantii salaam aleekum waraxmatullaahi wabarakaatuh todobaadkan qaran ee loo astay dhanka mudduucnimada ayaa gees kale ah mid looga wajeedo leeyahay in la horumariyo qaybta hadhanka waxqabadka bulshada iyo in bulshada dhexdeeda lagu abuuro hanaan istaageersi wada shaqeyn iyo waliba xoojinta danaha bulshada jamhuuriyadda Jibuuti xuskan todobaadkan waxaa sidoo kale lagu qabtay xarumaha horumarka bulshada ee sedesiyada caasimada iyo halkaas oo xarumaha sedesiyadaasi ay sameeyeen hawlo istaageersi ah iyo lacag ururin iyadoo jamhuuriyadda Jibuuti ay ku talaabsatay tan iyo bishii 1 November kadib codsigii mid madaxweynaha jamhuuriyadda in dalka laga wado hawlo istaageersi mudduucnimada lagu garab joogsanayo umada Falastiin xarumaha sedesiyada ayaa ka socotay hawlo ballaaran oo dhanka istaageersiga geeska wasaaradda dhalinta iyo dhaqanku ayaa waxa ay xuskan ugu talagashay in bulshada reer Jibuuti gaar ahaan dhalinyarada ay geestooda laga dhex bilaabo jawi saaxiibtinimo iyo walaaltinimo iyagoo oo istaageersanaya sidoo kalena ay midba ka aqoonta ku dhaamo ka kale ku caawiyo sidoo kalena ee dhalinta iyagu haysta xagga shirkad abuurka ah ay aqoontooda iyo xirfadoodaba ay la wadaagaan dhalinta iyagu shaqo raadiska ah si geestooda ay u tusaan dariiqa aboon ee dhanka xagga shirkad abuurka dhalinyarta xuska maalinta caalamiga ah ee mutadawacnimada ayaa dalka laga xusay 11kii bishan munaasabad ballaaran hotelka Cambridge-kii lagu qabtay waxaa munaasabadaas iska kaashatay hay'adda qaramada midoobay ee Puntland iyo sidoo kale wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka munaasabadda waxaa u joogtay gudoomineysana wasiirada dhalinta iyo dhaqanka Dr. Hibo Muumin Casoowe waxaa sidoo kale munaasabadda ka soo qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda shaqada Cabdalla Cali Maxamed wakiilo ka socday hay'adaha qaramada midoobay garaas gudubaha hay'adaha qaramada midoobay Xarbi Umar Shirdoon wakiil ku xigeenka hay'adda UNICEF iyo wufti ka socotay wakaaladda hay'adda Harsha R Pnud iyo waliba ururka qaran ee INFD munaasabadan mudduucnimada ayaa ah mid hawlo istaageersi ah oo lagu talagalay in dhalinta lagu tirtisiyo sidoo kalena qayb ka ah dhanka koortaga xagga shaqalaanta dhalinta iyada oo
qodobada kala duwan oo goobtaasi laga jeediyay ay mas'uuliyiintu ay ku noocsadeen iyadoo hawsha mudnaannimadu ay tahay hawl ballaaran oo dhinac walba soo galeysa. C'est avec un immense plaisir et une fierté particulière que je suis parmi vous ce matin. فرحد وين بي إي تهاي إنا ندين كلا قيب قاتو حسكا مناسبة دا عالمي متدوى عني مدى متدوى عني مدو واجواب أو كو هابون عقبادها أتو بركا حرفة ديدة يو ألد يو دقالكا كردنكا أها شاقولا آن تا أدنين يرادا روتي ودامة بدان أيا ميل مريس لو فليو استراتيجيات كو هابون هرو مركا أدنين تا يدو أي متدوى عني مدو وحتر أن لسوكو بكرين أولي دهاي أدنين تا سلو غارو هيك سيغا سنادكا ألابدا كون إيو شاني إيو صدوكا تا soo mutadawacnimadu ay ka turjumayso in dhalinta lagu soo dabaalo loona muujiyo inay iskood wax u qabsan karaan si looga hortago dhammaan dhibaatooyinka la xiriira daroga tahriibka kuwaas oo waxyeeleyn dhalinta ammaankooda iyo naftoodaba arintan ayaa waxa ay tahay mid ka turjumaysa xoojinta waxqabadka arimaha dhalinta taasoo ka timid aragtida hufan ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele ku wajahan in awloowyada koobaad la siiyo horumarinta dhalinyarada taasoo lama huraan u ah horumarka qaalay bulsho ee dalkeena isku duubnida iyo fikrad isweydaarsiga dhalinta Afrika waxa uu noqonayaa mid faa'iidooyin u xambaarsan dhalinta lagama maarmaan u ah horumarka awaara nabada iyo barwaaqada Afrika waxaan halkan ka xaqiijinayaa in Djibouti ay saxiix heshiis la gashay qaramada midoobay ee ku aadan mutadawacnimada taasoo arimahaani qayb ay ka yihiin horumarinta iyo waxqabadka dalalka xubinta ka ah wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka ayaa meel marin doonta hirgelinta koox ka shaqeeya mutadawacnimada runtii mutadawacnimadu waxay tahay arin muhiim ah oo faa'iido weyn u leh dhalinta si looga faa'iideeyo isdhexgalka dhaqan dhaqaale ugu dambeyn anigu ka faa'iideysanaya fursadani waxaan halkan ka xaqiijinayaa aniga oo ay ugu dheertahay ee Falastiin waxaan soo dhaweynayaa dhammaan barnaamijyada kala duwan ee lagu taakulaynayo walaalaha reer Falastiin kadib baaqi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele uu ka jeediyay munaasabada maalinta qaran ee dhalinyarada Afrika ee 1 November waxaan u mahadcelinayaa dhammaan waxyihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay toddobaadka mutadawacnimada ee garabsiinta walaalaha Falastiin waatahay nimco in waxaan ku jirnaa qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijkeena dhalinta iyo dhaqanka in adigoo ah erama ilaaliyaha wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka in mutadawacnimada qaybo badan ayaan ka soo hadalnay oo ah mutadawacnimo waa maxay in cidii ka qayb qaadan karta dhalinta oo kuma koobno balka war qof iska daa ma ka qayb qaadan kara mutadawacnimada سؤال ونكسن وين رضاي؟ أنا قف إسكدة ما هاني قف يعني هي ماركتلي إن سجاشن جرا يو بدون كوين والله إنه سجاشن بمجرنه يا كقيم قاضن كرا كرتريتي بنقون كرا قفكو شقال بنقون كرا شومر بنقون كرا إتيديان بنقون كرا إنت هسه كلاس سوسيال وكل دون بيك قيم قاضن كرا إن متدوعني مذا إن قفك كرتريتي suduuga qayb qaadan kara qof haddu mar haddu caafimaad qabo waa soo sheegnayna musdiitu jirka weynadu caafimaad qabo oo muhiimsan oo caafimaad qabo qofkii retreatka galay oo gurigiisa madarteena intuu iska fadhin lahaa khibradu uu soo lahaan jiray markuu shaqeyn jiray haddu macallin ahaa haddu midisaa ahaa haddu infirmiye ahaa sidoo tan tahay noqoto waxa laga yaabaa dhalinyaro een maxay heedeenay etijoon inuu ka caawin karo inuu ku qodisuutiyo oo sameeyo ma inuu si kalaba u caawin karo madrateenay een bulshadiisi 2 saacadood 3 saacadood waqtigiisa kamid toddobaadkii iska soo jaray si aan bénévole si aan volontaire si maxay tareeyo een maxay deenay oo kontrol laga saxiixo een ma yaqof shaqeeya ayaa noqon kara oo soo waqtigu soo rawaxo intii uu soo hadha iska jari karo oran kar waqtigaasan een maxay heeteenay anigu waqtigay ka soo gooyay anu horeya maxay heeteenay adeeg bulshadeeda ee marka qof kasta noqon kara laakiin anagu ka wasaaran dhalinyaro iyo dhaqan ahaan waxaan ku joojinaa 18 jir ila 19 jir waa tahay waa tranche d'âge waan xadidno waa tranche ka aan leenahay waa dhalinyaro 19 jir haduu ka weynaado dhalinyaro ma hadii toole xitaa biiqiisa uu fidan karaa ayna hadii uu da'yahay oo kuma koobno uu
inuu shaqeeyo hadii uu la tirtay hay qofku xitaa dhalinta intuu u fidinayo wax wanaagsan u bandhigayo waxay qayb ka qaadanaysaa mudada wacnimada mar kar aad iyo aad aad iyo aad ka qayb qaadanaysaa waa tahay in nimca qaybihii dambe barnaamijkeena ku jirnaa ayaad ka faa'iideysanaysaa barnaamijkeena inaad ka salaantid halkan aan gunaanadkii gubaabadii barnaamijka horta markii hore ilaahay baa iska mahad iska leh aan waxa mahad leh dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay barnaamijkan hirgelintiisa aan wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka oo hormuud ka tahay Dr. Rima Muumin Casoowe iyo aan kaalinta raadiyaha iyo telefishinka Jamhuuriyadda Djibouti aan aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan mahadnaqayaa dhalinta wadankeena oo dhan meel kasta ay joogaan una rajaynayaa insha Allah wanaag badan iyo rajo maxay haytana rajo badan rajo wanaagsan intaas oo dhan marka la soo duubana waxa soo hindisa ah iyo waxa soo wanaaga iyo waxa soo maaragtay abaabul iyo loo sameeynaa dhalinyarada may dhacdeen hadina ahayn iraadada maxay haytana madaxweynaha مدن إسماعيل مرجلي أون هلكن كسلامي سجنا مركا إن أدبا أو مهد علينا يا مركز تنا إن كل علينا وإنتيني إن محيه تنا دليرة إنتي دليرة هينبا دليرة أنت سو قبلنا أن رهنا هنيجبنا وضن كا مذا حد يسوي دين مقيهين إن إذن كان إذن مقيه هاي إذن كان الله يدل الله شقينا يا إن هو مركين كسو مستقبل كي وضن كا يو مركا هو مركينا يو حقبت كينا een iyo maxay haytanayeen in rajadiina in mustaqbalad yaa laga shaqeynaya intaas aan ku soo gabagabeynaya waad mahadsantahay rooda een maad sanid nimca warsama abraar oo ah arimaha ilaaliyaha wasaaradda dhalinta iyo dhaqanka oo maanta ah barnaamijkeena marti sharaf inoo ahayd oo waqtigeega inoo soo hortay aad ayaan kaaga mahadcelinaya daawadayaal barnaamijkeena dhalinta iyo dhaqanka cadadkiisii oo maanta kaga hadlaynay mutadawacnimada intaas ayuu ku idil yahay inta aanan nigaga tagin waxa aan u mahadcelinayaa farsamayaqaanada u heegan isu soo tabinteena barnaamijkan barnaamij la mid ah intaan ku kulmayno waxa nigaga tagina nabadgelyo.